السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كان أيها وحال الله الليا أمد الصومالية دي ديغان كان حافظ نانجريد وحا أشيغي أنو بلا من دون الشروين وبلا من دون سنة كنا نكون شرونا لبدا كوني تطبيع طمانك شركان أي قبان دونا نسبتال كان اللي يرادة أنجريس ناركو كيس سبتال كان أي دونية إن أولاق المودة كديغان كيسة ولا ليال وحان الغراو إن آتمادان شركن ayaa waxa isku imaanay dhaqaatiir weyn iyo dad madax ah shirkan ayaa waxa lagu talgalay deegaankiina iyo idinka ayaana lagu talgalay hadda ama fikrad ama ra'yi ka qabtan ina dhibaatan walaalyaal waxaan leeyahay dhibkiina ha la gambanin ha qarsanin walaalyaal waa in aad timaadaan dhibaatadiin aad sheegtaan waxa isbitaalku qabtan waxaan leeyahay kasoo qayb gala ayaan leeyahay shirkan laakiin weli lama sheegin shirku waqtigu uu dhici doono laakiin waxa samaysan kaliya address kaas ku qoran oo jeedan dhinaca bidixda qofku uu magacu ku bilowdo biyoon ninkaas ayaa la xiriirisiin asaga ayaa ni sheegaya waqtigu uu shirku u dhici doono haddana waxaan leeyahay oo kaliya shirkan haas in suu iskiliba lagu hadlayaa waxa jooga dad luqadina soomaaliga inuu turjumaya hadaa u baahan tihiin waxaan leeyahay walaalyaal waa in aad timaadaan wajigiinana waa muhiim codkiinana waa muhiim wax idinka deegaankiina loogu talagalay qof walba oo waddankan deganna wuxuu xaq u leeyahay isbitaalkiisa inuu la hadlo walaalayaal dhibaatadiina waa in aad sheegataan dantiinana waa inaad sheegataan waxaan leeyahay kasoo qayb gala waxaa halkan niga tegay salaamta islaamka ee qaaliga ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkaas ayaa isku arki doona insha allahu tacaala.